kusimaha madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland ahna madaxweynuhu ku xigeenka dowlada Puntland mudane Ahmed Cilmi Cismaan Crash ayaa maanta kulan dardaaran iyo sagootin ah la qaatay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya kuma tali doona deegaanada maamulka Puntland xildhibaanadaas oo iminka ku sugan magaalada Garoowe kulanka madaxweyne ku xigeenka dowlada Puntland waxaa ku weelinayay gudoomiyaha golaha wakiilada Puntland mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil Awl xubna ka mid ah golaha wasiirada Puntland iyo saraakiil ka socotay madaxtooyada Puntland xildhibaanadan ku sugan magaalada Garoowe ayaa qaarkood waxaysan qaadan shahaadada iyo kaarka aqoonsiga xildhibaanada iyadoo maalinta Britta ah oo ay taariikhdu ku beegan tahay 14ka bisha April lagu wado in Muqdisho lagu dhaariyo Muqtar Cabdi Aadan Real TV Muqdisho dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknoolajiyadda kuna fududeynaya hanaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada Yurub Abka dahabshiil oo aad kala soo tagi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website-ka dahabshiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka aad lacagta u dirtay si kama gudahood uu ku helayaa adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan barlaamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed